madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta taliska ciidamada booliska Puntland ee Garoowe. Madaxweyne Dani ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee hoggaamada ciidanka booliska Puntland sida xafiiska CID-da, xafiisyada shaqo ee baarista, kuwa isgaarsiinta iyo dhismaha cusub ee qaybta booliska gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka booliska Puntland, waxa uuna ka dhageystay warbixinta amniga, shaqada socota, iyo qorshayaasha horumarineed ee yaalla. Waxa uu madaxweynuhu faray in la dardargeliyo adeega amni ee bulshada loo hayo. Kadib markuu uu soo dhammaaday kormeerkaasi, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu maanta saldhigyada ku tagay, waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada booliska Puntland sareeye guute Maxamed Cali Xaashi, isaguna ka warbixiyey socdaalka iyo kormeerka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ee saldhigyada magaalada Garoowe. Maanta ay tahay 4 December 2021, waxaa booqasho noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani. Booqashadan oo ahayd dardargelinta shaqada booliska iyo kuurgalka habsami u socodka shaqada, madaxweynuhu wuxuu booqday qaybo kala duwan oo taliska booliska ka mid ah, xafiiska taliska booliska, hoggaanada qaybo ka mid ah sida hoggaanka CID iyo xafiisyadiisa uu ku shaqeeyo, xafiiska clearance-ga, xafiiska faraha, xafiiska datada, xafiiska hoggaanka CID. Wuxuu sidoo kale booqday Joint Operations Center-ka booliisku u leeyahay, halka laga hoggaamiyo operational-ka information-kana ku soo dhaco. Wuxuu kaloo booqday dhismihii hore oo ay deganayd maxkamadda ciidamadu, haddana la amray in laga raro, taasoo la rabo in loo raro qaybta booliiska gobolka Nugaal oo ku dhex jirtay awl taliska guud ee booliiska. Wuxuu kaloo madaxweynuhu booqday xarunta cusub ee loo diyaariyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isla ku taala kamboonka taliska booliiska qaybta dhinaca bari xigta ee dhinaca SBU-du ka deganta. Runtii maanta waxay noo ahayd hididiilo weyn, waxay noo ahayd niyad sami, waxay noo ahayd dhiirigelin. Shaqooyinkayaga aanu hayno booliiska awal la hayay inaanu sii dardargelinno, madaxweynahaana qorshihiisu wuxuu ahaa u kuurgalka wixii la qabtay iyo qorshayaasha soo socda oo la rabo in wax laga bedelo qaab dhismeyska booliiska iyo waxqabadkiisa waqtiga dhow uu rabo inuu ku tallaabsado. Runtii focuska weyn uu ku hayo iyo niyad samida uu hayo in booliisku uu noqdo booliis runtii standard ah oo imkaamiyaad kasta u dhammaystiran yahay oo shaqadiisa si buuxda ugu filan. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay ahamiyad gaara siisay amniga iyo ciidamada. Isbeddelka iyo tayeynta ciidanka booliiska Puntland waa mid ka muuqda xarunta taliska ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha iyo dhammaan ciidanka booliiska Puntland meel walba ay joogaan. Musocodan warbaahinta Dalmar Media, Garoowe.